gudida ruqsad bixinta ayaa shaxmarinta ee ururka qareenada Soomaaliland oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta guud ee ururkaasi ku leeyahay magaaladani, ayaa fariin u diray qareenada kala duwan ee ka howlgala dalkani, uguna baaqinayay si degdeg ah CV-yada ugu soo xareeyaan uguna soo hagaajiyaan xafiiska ruqsad bixinta iyo shaxmarinta ee qareenada ururka qareenada Soomaaliland ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaan xusuusanay hoosta ka xariiqan ee ka warar ahaan CV-yadan loo soo gudbiyay hadda ay u gudbin doonaan hay'adaha wada shaqaynta dhow leeyihiin qareenada. Waxaan uga horeynba madashani ka hadlay gudoomiyaha guddida ruqsad bixinta iyo shaxmarinta ee ururka qareenada Soomaaliland, Faisal Maxamed Cabdillaahi Faisal Dhagadhago, kaasoo faahfaahin ka bixiyay aminta ay bilaabmi doonto soo xareynta CV-yadan xilliga ay ku dhantahay iyo sidoo kale shuruudaha looga baahan yahay dadka soo xareysanaya CV-yadaasi. Faras, guddidu waxay u dhisan tahay inay bixiso ruqsadii ay ku howlgeliyeen qareenadu. Waa kow. Tan labaad, anshaxmarintii qareenada, qofka qareenka amniyadiisa waa laga gacaban karaa, shaqadiisa waa laga gacaban karaa, dembi wuu ku geli karaa. In cid kasta oo shaqadii qareenku u qabanayay ka cabata ay guddidan u soo qori doonto qoraal. Waxaa kale oon halkan ka iclaaminaynaa oon ogeysiinaynaa dhammaan qareenada ka howlgala Soomaaliland inay muddo maanta laga bilaabo ilaa 30 bisha uu nin kastaba ku soo xareeyo CV-giisa si aanu hay-adaha ay la shaqeeyaan ugu gudbino tirakoobka rasmiga ah ee ka diiwaangashan guddida. Waa maxkamaddu soo gudbin doonaa iyaduna liiska rasmiga ah cid kasta oo aan liiskayga ku jirinna inaanay u aqoonsan doonin qareen. Waa maxkamad gobol, mid degmo, mid Rafcaan, iyo mid Saraba. Cid allaaliya cidii cusboonaysiinayso ruqsadoodana si ay u diiwaangeliso oo u hesho liiska rasmiga ah ee qareenadana ay iska soo xaadirin doonaan maanta laga bilaabo 22-ka bisha ilaa 3-ka bisha ay socon doonto arrinkaas. Dhankiisa isaguna waxaa madashani ka hadlay islamarkaasina sii xoojiyay hadalka gudoomiyaha xildhibaan Sahal Iidla Deeray oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland, isagoo ka warramay faa'iidooyinka ay leeyihiin CV-yadan hadda loogu baaqaynayo qareenadu soo xareeyaan. Oo ah iclaamka amase ogeysiinta loo jeedinayo lawyeriska ama garyaqaanada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waa intaa uu gudoomiyuhu sheegay ayay runtii ku beeskareysan tahay. Intaasu mande waxaan ka sii taakiidin karo unaan ka sii taakiidiye mooyaane gudoomiyuhu waxba mu dhaafin. Xaqiiqatanna sharcigu ninka looyarka ahi waa ninka sharciga bartay weeye. Qofku hadduu sharciyaqaan yahayna waa halka ay wax waliba ka toosaan.